dawladda Saudiga ayaa markii ugu horeysay xayiraato soo dhanka safarada ku soo rogtay qaar ka mid ah wadamada laga helay cudurka coronavirus oo si aan caadi ahayn ugu faafaya adduunka. Saudiga ayaa sheegay inay xayiraad ku meel gaar ah ku soo rogtay safarada muwaadiniinta u dhalatay ilaa 9 wadan oo laga helay cudurka coronavirus. Dawladda Saudiga ayaa sababta xayiraadaasi ku sheegtay inay tahay sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka cudurkaasi oo gilgilay dunida oo dhan, kaasi oo markii hore ka soo bilaabmay waddanka Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Saudiga ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano SBA ayaa 9 waddan ee muwaadiniinteeda xayiraadda la saaray ku kala sheegtay Imaaraadka, Baxrayn, Lubnaan, Kuwait, Kuuriyada Koonfureed, Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Talyaaniga. Sidoo kale wakaaladda SBA ayaa sheegtay in go'aankani uu la socdo amar kale oo ah in baadhitaan degdeg ah lagu sameeyo dhammaanba muwaadiniinta wadamadani ka soo jeeda ee Saudiga soo galay 14-kii maalin ee ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa la soo saaray amar lagu joojinayo duulimaadyada hawada badda u dhexeeya boqortooyada iyo dalalka 9 ah ee cudurkaasi laga helay. Cudurka coronavirus ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku sii faafaya wadamo cusub oo ku yaala adduunyada, waxaana ilaa hadda lagu guuleysan la'yahay sidii looga hortagi lahaa faafinta cudurkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, wararka Television Star.